ayaki dhexdoodi siyaasiyiinta dhexdoodi isma cafin rabto talki cafis laga maraadsan rabo markay siyaasa soo dhawaatana waxa la dhihi an is cafino cafiskaas ma socdo maanta waxaan dhahay interest ka stone leena qof walba interest qabo bananaanka lagu tuuri Soomaana dheen interest ka samawadal oo guud dalada guud oo samawadal ah baa muhiim ka maanta u fadhina halkana waxaan nahay anaga iska dhignay markii la leeyahayna samawada loo ee midowa markii la leeyo ma aha aan dooran heblo aan heblo dhisno ma aha siyaasiinto heshiinin tolka ma heshiinay kan walaalka asaga shirarka meesha magaceed laga bedelay dhusamareeb shirarka ka dhacaan ka qayb galay ama ka xaqaan ka imaaday leeyahay afkaayna ku habboonta baarlamaanta anaga meesha geysanay inaan anaga amaano anaga ku warsiine anaga barina u diiday samawada xumaan ma qabo laba maadna sameynay ma jiro laba sameyn loo kala qaaday ma jiro uu dhisan yahay wadka imbigiis fadho senator taa intuu fadhiyey dabad gafar uu fadhiyey la sameyn maadna loo kala qaaday ma jir waxa la yiraahday markii AG aan juraan fariisaneen soo ila ma mariha kama dhamaan dadka say u fadhiyeen samoodal saa u fadhino waa inuu mariha naga dhamaadaan ila ma meel isku afgarano samoodal wuxuu kala ahay jubilee iyo yanaasa sameyn jubilee iyo yanaasa ala kala ahay dadka marka waxa way nimankan Winston waxay u nahayeen jubilee dadka kala naasa awayaga nin walba uu dhaho oo qaryal gooni ahaana ka shaqeeyo macna ma leh tan waa tu guud sideedan hadal wuxuu ku dhumaabaa leey mid aan meesha ku jirin oo la soo galiyo iyo mid ku jiro laga bixiyo maanta samawadal wiilasha isku yeeray waxay isku yeereen wax midnimo leeyda waxaan inagu ma kala maqnay inaan midowna maxaa diidan golka wax dambeeyay hadaan soo qaadan ma midoobayna ogaada raalle ahaad midnimada waan qaadanay sacabaan ku taageereen maxaa soo haray siyaasadda xilligeeda cimri baaba ka sokeeyay allah ina gaadsiiyo haddaan jidka qaadno oo cidla saxno adigaan cidlaad inaa ka taana cidla nin lagu gulgulayo nin lagalee iyo waxas ma jiro samawadal hadii la dhahay mid ha noqdo aan ka riyaha luqo haddad waxba joogaa walahay ha imaqlaana wixii samada midaynaa halkaan kana waan qaadnay waxaan u maleeyay gabdhii samawada way ciilan yiin ayakoo dhanba maxaa ragaana hadaan wax weydino kuwa gaarisa dhaxdaad kugu dhaa waxas wax jiro ma wiilashan xun waxa ay wadaan maana anaga rabnaa rag sidiino kale intaan u soo sheekeyno beenbeena intaan keenno aan dhana kale aad arsan nooyeen oo yeelayn hadalkayn idinkana dufcuna tihiin kulliginaba shirkan hadda maanta loo fadhiyay si wanaagsan ku soo dhamaaday maxaa kaaga soo baxay isbiika waxa ahayd wax xoog loo qaatay boogey wax oo qayb aan ku qaatay ahayd samawadal inaa isku duubnaatiina rabnaa murtaan xalay ka dhana balan ku soo ragda dooda meeshan uu buuxaa oo gadaal ka hadlay boqolaal ah hadlay inaad gadaal ka hadlay wuxuu sheegay in ma jirtay wiilashan waxa yihiin male intaan u jeesada kaan imalka ma hadlay oo shirkan leh waxa inii waydina rag badan oo samawadal waxa jira gadaal gadaal ka hadlay in hor imaadaan rabno hor ka hadlo muwaafaqada samawadal siyaasiga ay soo mari siyaasiga ay ka imaata siyaasiga isha furo asoo gashay muwaafaqada taasina waxay tusin kartaa in uu waraabo meel cidla nagu cunayo tolkeena meeshan mar walba ku tashanayo maartay madaxa soo aadisanaynaa inay war naga haynin dad un wada hadle oo nin muuqiisa ahaad in ka si kale ahaato laga dhigo un walaalnimadii la iloobin barta saas ha maasha Allah hay uu noo xiran shirka salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh